marka aysan shaqadu daacad naga ahayn waynu daalnaa sa marka ay daacad naga tahay raaxo ayaynu dareennaa George Sand qofka aaminsan in lacagtu wax walba samayn karto sidoo kale wax walba lacag darteed buu u samayn karaa Benjamin Franklin waqtigan cid walba way isbedelaysaa oo wax aanad ka filayn ayay kugu samayn xataa qaraabadaada marka saaxiibada haddaa isbedel ku aragtid hala yaabin saddexdan shay qarso xoolahaaga qorshayaashaada iyo afkaartaada Sheikh Muhammad Qasali ayaa la weydiiyey saacadaha ma gacanta midig baan ku xirannaa mise gacanta bidix markaas ayuu ku jawaabay horta saacad aad leedahay samayso kadib haddaad doonto lugtaada ku xiro siyaasiyiintu waa sida daanyeero keen jooga hadday iskhilaafaan beerta ayay baabi'iyaan hadday heshiiyaanna dalagga ayay cunaan George Orwell ha sugin in wax walba ay wanaagsanaadaan sideedaba noloshu badankeed way iska adag tahay baro in xaalad kasta aad faraxsanaato haddii kale oo aad sugto inta wax walba ay ka wanaagsanaanayaan waqtiga wuu kaa tegayaa Axmed Ciise ayaa yidhi waxaan la yaabi jiray sida ay culimmadii hore qur'aan akhrinta waqti badan u siin jireen iyagoo aan ka xiiso dhicin markaan arkay sida ay dadka u dul fadhiyaan mobeeladooda iyagoo aan ka xiiso go'ayn ayuu yaabkii iga tegay waxaan ogaaday hadduu qalbigu wax jeclaado in aanu ka xiiso go'aynin ceebaha jirka waxaa lagu asturaa in yar oo mara ah balse ceebaha caqliga waxaa lagu fashilayaa dooda ugu horeysa ee lala galo marka aad salaada dadajinayso xusuusnow in wax walba oo aad qaban rabto ama wax walba oo aad ka cabanayso inay ku dhaafaan waxay ku jiraan gacanta Allah aad hortaagan tahay ninka jeclaada dumar badan waa nin fahmaya dumarka balse kan hal dumar ah jeclaada waa nin fahmaya jacaylka waxaa dareen xun ah inaad ugu dambeyn ogaatid inaad la dhaqmaysay markasta wax been ah jacayl been ah asxaab wada been ah ma jiraan wax dhab ah oo ku sugan noloshaada ilaa hadda had ii jeer xusuusnow in aanay dadkaasi ama siyaasiyiintu u dagaalamayn afkaar ama wax maankeena ka guuxaya keliya waxay u dagaalamayaan sidii ay u heli lahaayeen dheef maadi ah nolol nabdoon oo naq leh iyo sidii ay u horumarin lahaayeen noloshooda oo ay u damaanad qaadi lahaayeen mustaqbalka ubadkooda Amilcar Cabral waxaan haysto nasiib kuma aanan helin ee waa wax uu Alle ii qoray mar walbaana Alle ayaa ila jiray qofka risaqiisu Alle xaggiisa ahaaday ma cabsado marka ay dadka wanaagsani xumaanta ka aamusaan kuwa xumi waxay u maleeyaan inay wanaagsan yihiin Cali bin Abi Daalib way adag tahay sida loo soo daadajiyo dameero la saaray meel aan meeshoodii ahayn kuwa ku jeesjeesaya awoodaha dumarka yaa ka dhigi lahaa yaraantoodii hooyo la'aan Najiib Maxamuud war saaxiib caadi ahaantaba cidda laga adkaadaa waa geesi un asal ahaanba fulayadu dagaal ma galaan.